bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu caleykum daawadayaal kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka qodobada warkeena aada ku daawan doontaann waxaa kamid noqonaya ciidanka sida gaarka u tababaran ee araryu oo kusii qulqulaya buuraha gacan libaax iyo sidoo kale beesha aagaasi ku sugan oo ku dhawaaqdeen jamhadeed u ay diyaargarow xooggan ay ku jirto laasacaanood iyo weliba howlgalkii la doonayayin maanta lagu qaado magaaladaasi oo shaki uu soo kala dhexgalay saraakiisha xogaha laga helaya ayaan idiin soo gudbin doonaa maraykankuna waxaa uu qaaday tillaabo degdeg ah oo cunaqabatayn uugu soo rogayo cabdiweli oo ahaa sarkaal si weyn u maamulaya lacag gaaraysa afar dhibic shan milyan oo dollarka mareykanka maxaa ka jira in villa soomaaliya ay labajibaarantay lacagtaa ay ka heli jirtay gobolada c c wixay ka dambeeyey markii dagaalku aagaasi uu ka qaraxay malaayiinta dolar iyo kubanaanka sida maalinlaha looga helo xafiiska ra-iisal wasaaraha ee gaartaama samidka madaxweynaha dhaqdhaqaaqyada ka dhankaasiciid dani oo dib uga qarxay magaalooyin kala duwan oo ka tirsan puntland iyo shacabka loo diiday in ay matalaad yeeshaan oo ka carooday tillaabooyinka xukuumadda iyo baarlamanku ay qaadayaan muqaalka shaere gare qeyb toosan aragtidaad noogu reebo ku xirno wararka dhambaalka wararka aanu ku bilownay xogaha soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan n ciidanka rru ay kusii qulqulayaan jiidda hore ee dagaalkae laascano iyagoo weliba fariisimo ka sameystay aag ay ku sugan yihiin dhaqdhaqaaqyada colaadda iyo sidoo kale ciidanka jimhadda garaxaajis oo iyaguna xoojiyey maantay isballaarintooda wurta garaxaajis ay degtay ee gacanlibo ah ayaa waxaa duleedyadeeda fadhiyay ciidanka raadio kuwaasoo soo gaaray aagga gooda weyn si ay halkaasi fariisin kaga samaystaan waxayna doonayaan in si tartiib tartiiba ay ugu siisiqaan jiiddaasi ayadoo weliba shacab caraysan ay doonayaan inay ka hortagaan ciidamadaasi islamarkaana ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen meelo kala duwan oo ka tirsan aaga s c oo aaga buurta gacan libaax iyo gobaha ku hareeraysan halka way doonayaan in shacabku ay kaga hortagaan ciidamadaasi maalin ka hor ayay shacabku dhigeen dibadbax ay kaga soo horjeedaan ciidankaas kuna muujinayaan inaan deegaanka looga baahnayn ciidanka soda xukuumadda muuse biixi cabdi balse maanta ayaa xogihii ugu dambeeyey ee la helaya waxay tilmaamayaan in isbeddel lagu sameeyey talisyada ciidanka ee aaggaasi ku sugan iyo sidoo kale qeybaha maamulkooda iyadoo xogta la helayna ay qeyb ka tahay in saraakiil ka soo jeeda beesha madaxweyne muuse uu kasoo jeedo loo xil saaray howlgalka garxajes gaar ahaan aakhiro oo ah sarkaal ka soo jeeda kuna hayba madaxweyne muuse biixi cabdi ayaa hogaaminaya ciidankan fariisinka ka sameystay aaga gooda weyn halkaas oo ay kaga sii dhowaanayaan buraha dhinaca kale waxaa la xaqiijiyey in ay jiraan qulqul jimhado xoog badan oo ah uh, is-abaabulka ay sameyneyso jamadda garaxaajis islamarkaana dooneysa inay qabsato guud ahaan deegaanada ku hareereysan aaggaasi tartiib tartiib ay ugu socoto dhinaca magaalada hergeysa war la helaya ayaa xaqiijiyey in saraakiisha arariyo lagu wargeliyay inay qaadaan howlgal qorsheysan maadaama si weyn ay iyagu u garanayaan dagaalada sidoo kalena ay garanayaan buurahan iyo aaggooda oo ay tababaro mararka qaarkood iyo roondaba ay ku qaadan jireen iyadoo weliba sidoo kale laga doonayo in ay kqhaadaan hab isku xiran oo ay kaga howlgeli karaan guud ahaan dhulka buuraha waxay isticmaalayaan qoryaha darandarriga u dhaca huobiyaal badan iyo sidoo kale bumbooyinka gacanta laga tuuro kuwaasoo horseedaya in godadka laga saaro islamarkaana loogu dhaco ciidanka jimahaddaasi huobiyaasha ayaana waxay ahaayeen kuwo saf dheer la geliyay islamarkaana loogu talogalay eena lagu duqeeyo aagga buurta balse sida ay xaqiijinayaan warar lagu kalsoon yahay waxaa soconaya dadaallo arrintaasi xal loogu raadinayo laguna hakinayo iyadoo weliba ay jiraan saraakiil dhinacyo kala duwan loo ka tirsano xukuumadda iyo sidoo kale kuwo ciidan oo iyaguna kusoo biiray dadaallada xal raadinta waxaa sidoo kale culummada iyo ganacsatadu ay markaan bilaabayaan sidii ay xal ugu raadin lahaayeen kahor inta xaaladdu aynan gacanta ka sii bixin dhinaca kale haddii aannu eegnana waxaa bilowday wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira dhadhaqaaqyada colaada ee ay doonayaan jimhadaha iyo kooxoha hubeysan in ay si toose ugu weeraraan aaga kala duwan ee ay u arkaan in ciidanka muuse ay ku sugan yihiin waxaa saacadihii ugu dambeeyey saraakiisha garixajis ay dalbanayeen in loo fasaxo maantoo jimcaha inay weerar ku qaadaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka daraawiishta iyo sidoo kale nabadsugidta iyo weliba ciidanka militariga ah ee soo gaaray agaas madaxweyne muuse ayaa dhinaca kale xogaha la helaya waxay tilmaamayaan inuu ku gacan sayray qaab walba oo arintaasi looga hortegi karay laguna xallin karay maadaama uunan diyaar u ahayn in uu xaliyo cabashada iyo tabashooyinka ka imaanaya beesha ciidankan ay ka soo jeedaan dhinaca kalena balaanegne waxaa iyaguna diyaar garowga ugu xooganaa sameynaya isla markaana gurmedyadii ugu cuslaa dalbaday xoogogii c c oo dhinaca kale gobolada bariga dagaalkagala jira somalilan islamarkaana doonaya inay ka faramaroojiyaan qeybaha gacantooda ka maqan ee gobolka sool magaalada laascanood ayay gurmedlo hor la soo gaarayeen sidoo kalena waxaa la soo daabulayaa xoolaha nool raashinka iyo sidoo kale agabyada kale ee waxtarka u yeelanaya dagaalka iyo sidoo kale saanadda iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey la arkayay beele horle oo ka soo muuqanaya xoolo geenta jiidda hore ee laascanood c c ayaa waxay diyaarisay wararka loogu magacdaray ka quuso laascanood kaas oo la filayo in ay saacadaha suo aadan mar-un ay ku ekeeyaan jiidaha boolaha xargega iyo sidoo kale maraaga iyo weliba aagga kale ee kaagdhowgojacadde waxay sidoo kale doonayaen inay sii ballaariyaan dafaacyadooda galbeedka si ay ugu suurto gasho in ay sahayda ka jaraan ciidankii militariga somalilan maalmo badan iyo biloh ayay hadal hayaan mar un ayaan xiraynaa waddadan sahayda waa laga jari doonaa mana suurtogelin balse xilligan saraakiil ku soo biirtay oo dhinacyo kala duwan ka socota iyo sidoo kale keyradhaanta ka imaaneysa qeybaha bulshada ee puntland ayaa ku qasbaysa ciidankai c c in ay u dhaqaaqaan dhinaca degaanada gacantooda ka baqan dhanka kalena aan eegnay dowladda mareykanka ayaa ku dhawaaqday in ay cunaqabatayn ay kusoo rogtay madaxa maaliyadda ee kooxda ka dagaalanta dhulka buuraha leh ee gobolka bari ee puntland wrkasoobaa dowlada federaalka war kasoo baxay dowlada mareykanka ayaa lagu <laughs> xaqiijiyey in ay jiraan saraakiil kala duwan oo door muhiima kasoo qaatay dagaalada iyo sidoo kale rabshadaha abaamulin ee dembiyada argixso cabdiweliy maxamed yuusuf ayaa la xaqiijiyay inuu yahay shaqhsi ose dhinaca dhaqaalaha iyo lacagaha baadda u qaabilsan kooxda ka dagaalanta buuroleyda galgala ee gobolka bari waxauuna kasoo shaqeeyey kooxdan oo ayana kasoo dagaalantay ciraaq iyo suuriya waxa ugu dambeyntii uu fariisin ka sameystay caag muhiim ah oo ka tirsan puntland waxa uuna doonayay in uu sii labajibaaro fidmooyinka

ayeyna duldhigtay lacag gaaraysa malaayiun dollar oo loogu tala galay in lagu soo qabto islamarkaana gacanta lagu dhigo intii u dhexaysay sanadihii labadii kun iyo labayo labaatankii ilaa sanadkii labadii kun iyo labaatan iyo kowdii ayuu sarkaalkani waxau soo xareeyay lacag gaaraysa afar dhibic shan milyan oo dollarka mareykanka ah isla markaan oo baad ahaan uga qaaday bulshada soomaaliyeed waxayna dowladda maraykanku ay shaacisay inay bixineyso lacag gaaraysa adhlaba dhibic shan milyan oo doolarka mareykanka isla markaana abaal marin loo siinayo shaqsigii soo sheega halka uu ku sugan yahay cabdiweli iyo sidii loo soo qaban lahaa oo cadaaladda uu kaga soo muuqan lahaa dhinaca kale haddii aan usoo laabanana wararka kale dowladda federaalka ayaa la xaqiijiyey in lacagti ugu badnayd ay ka qaaday aaga gobolada ac c sannadi kii lasoo dhaafay vilad soomaaliya ayaa la xaqiijiyey in ay goboladaasi ay ka qaaday lacag miliyuun dolar ah taasoo la xaqiijiyey inay gaaraysay isla markaana ay tahay med y dowladdu ay si toosa kaga qaadi jirtay maalin walba mabil walba ayey waxay ka qaadi jirtay lacag gaareysa naaa shan iyo toban kun oo dollarka mareykanka halka inta dagaaladu socdeenna bille ay uga qaadi jirtay goboladaasi shan iyo labaatan kun oo dolaar lacagtaas oo iskugu jirta canshuuro dhinacyo kala duwan leh ayaana la xaqiijiyay in laga qaadi jiray taasoo ka dhigan in bilihii lasoo dhaafay ma sanadkii lasoo dhaafay laga qaaday gobolka in ka badan shan milyan oo doolarka mareykanka ah muqaalka shir gare lsar qeyb toosan aragtidaada noogu reebo ku xirno wararka dhambaalka wararka nabadgeliya